arday badan aa ku dhinteen oo isku fasal aan noqdo aan noqoneyni aa ku dhinteen laami baawur dardar baawur weyn aa dardareen waxaan ma lay qawnay waxaa jirto gabar hadda ka hor fasalkii la dhiga jirtay macalin waxaa dhacday iyadoo iskuul ka soo baxday oo degdegsan lixda saacoo kaleeto in loo baawur cabdibilaa oo jogsiiyey yacni iyadana dhaawacay saas u badan ilaaha uma soo gaarin marka waxaan dhibaatada inta buundada naloo dhisin ka hor dhibaato badan aan ku qabnay wadooyinkan hadda laakiin haddeertan dhibaatadaas waa isdiwaa is wada deynay sababto ee buundadana ka soo degnaan qaarti kalaa uga degnaa arday ayaa naftooda ku waayey kuwa kale ayaa weli la kacaa ku faya dhaawacyadii ka soo gaaray isticmaalka wadadan 21 Oktoobar ee Muqdisho xilli ay doonayeen in gadiga kale ee wadada ay u tallaabaan taasi oo ugu dambeyn dhalisay in gaari ay jiraan hadu waxaan saarannahay buundadii dhawaan la dhisay buundadan ma marta ma isticmaashaa haa waa mara mar walba waa mara subaxda iyo galab iyo duurtii waa mara fasalkee tahay shanaad shanaad aa tahay insha allah inaa iskuulka dhamaysidaa rajeyna bal buundadan inta aan la dhisin dhibaato ma ku qabteen wadada haa dhibaato waa kuqabteen baabuurka maalbo joog io kolaayo soo maraayana anaga dhibaato ixtiraami haa مرك الحمد لله بونت في حنا هذا النهار بس أرضي باور أي جيت متقانا إنك يا سكسيني لكن ما يحس مكسي أنا مكسي وضعنا ما نعصى مرة موتا جوكسيس مرك موتا ولا حد ها وجيران ويل يقدو عروت تاويجك تامر بدن إسامين أوكيشن باور تامر خال مرك جوكسيان إكتغاين أنا سدي بسوفيرنين تا هذا تان لكن الحمد لله وحدنا ما قدرت بعدنا بنضل سكسومرنا saa anaga waxaan waxaan gaarnaa xafadeen iska aadeena jeclaan lahayd in indooyinka la ballaariyo oo tan kaliya iyo umidda kale ee bulshada ka dhisan isan ku ekaan waa jeclaan lahaa in magaalada dhan meelaha dugsiyada iyo indooyin in laga dhiso oo magaalada dhan oo ay indooyinka dartaan shaqadaan la sii wado wadada 21 Oktoobar waa marin muhiim u ah marka loo eego isu socodka gaadiidka iyo shacabka dhowaan waxaa laga hirgeliyey mashruucan muhiimka u ah bulshada isticmaasha marinkan hase yeeshee telefishinka CBA ayaa soo booqday buundadan si uu uga xog ogaaleysto muhiimadda ay u leedahay shacabka iyo ardayda horta buundadan la dhisay aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aanan ardayda oo dhigta iskuulaadkan buundadan la dhisayna aniga faa'iido weyn ayaan u tahay waayo ardayda markay laamiga ay goynayaan siiba ardayda yar dhib weyn ayay ku qabeen laakiin hadda maadaama la xaliyay oo micnaha maadaama la xaliyay aadi aada u mahadcelineyna haddana waa ugu faraxsanaa buundadaan dhisay anigoo ahida ciise nuur waxaa ahay arday ka mid ee ardayda dhigato iskuulaadka meesha ku yaala mid ka mid a iskuulka 21 December aa dhigtaan waxaa halkan joogaa maanta buundada dhawaana loo dhisay loona dhisay ardayda iyo shacabka soomaaliyeed waa jeclaanaan sababto waxaa jiraan iskuulo badan oo boqolaal iyo ka badan ee oo laamisaan camal ku yaalo iyagoo laamigooda aana saarneen askari jiifan baawurtan xooliya ku maraayaan marka waa jeclaalaha in iskuulaadka badanaa iskuulaadka xamar ku yaala in buundooyinkan oo kale loo dhiso astaghfirullah haa waa jeclaalaha taas bikaas maxaa yeele laamiyada ardayaa goonayaan ardaydaas meesha halis ugan lahaa buundooyinkeed korkood inay iska baraan tani waa dhismaha buundada labaad oo ay hirgelisay dowladda soomaaliya waase mid ka mid ah waajibaad ka saaran hay-adaha dowliga si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo bilicda dalka inkastoo dowladnimada soomaaliya aysan weli saani u istaagin haddana madaxda dowladda kama aysan laadin fulinta iyo hirgelinta arrimaha bulshada cabduqaadir maxamed c b a wadada 21 Oktoobar magaalada muqdisho